boqortooyada Suucida Carabiya ayaa ku dhawaaqday in xajka sanadkan la ogolaan doono kaliya 60,000 oo xujay ah oo ku nool gudaha Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in dhammaan xujaydii ka imaan lahayd gudahan caalamka aysan gudan doonin xajka sanadkan. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta loogu xadeeyey kaliya 60,000 oo muwaadiniin oo Sacuudi ama dadka haysta iqaamada dalkaasi ay tahay halista cudurka safmarka ah ee COVID-19 ee weli dhibaatada ku haya dunida. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan ay da'doodu u dhaxayn doonto 18 ilaa 65 sano jir, islamarkaana ay waajib noqon doonto inay si buuxda usoo qaateen tallaalka looga hortago xanuunka COVID-19. Xajka sanadkan ayaa lagu wadaa in uu dhaco bartamaha bisha July ee foodda nagu soo haysa.